kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walbo aad ku sugan tihiin ku soo dhawaada barnaamijkeenii xog iyo xaqiiqo qaybtan hadduu rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey guud ahaan xaaladda dalka Itoobiya halka ay wax marayaan iyo sida saaka lagu waabariistay waxaa ila jooga ilka case oo ah falanqeeyaha barnaamijka ilka case soo dhawow aad u maasantay maxadeer daawadayaashana salaamayna taariikhdu waxay ku beegan tahay 31 bisha Oktoobar sanadka 2020ka dabcan waa maalintii ugu dambeysay ee bisha tobnaad 2020ka daawadayaashana mar kale waan salaamaynaa waxaynu la wadaagaynaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya sida doorashooyinka dalka Itoobiya oo la shaaciyey deegaano kala duwan oo ka mid ahaa deegaanada oormada oo dad lagu laayay sidoo kale waxaan eegi doonaa mudaaraadyada looga soo horjeedo Faransiiska iyo islaamacaybka iyo afligaadada nabi maxamed sallallahu calayhi wasallam ay u geysanayaan oo iyadana waxa weeye Itoobiya qeybo ka mid a ka dhacay gaar ahaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya hadii aynu ku horeyno sidoo kale waxaan eegi doonaa muranka dhanka ciidamada iyo khilaafka dowladda federaalka iyo xukuumadda Abiy Axmed u dhexeeya haddii aynu ku horeyno goobo kala duwan oo deegaanka oormada ka tirsan sida wararku ay sheegayaan sida magaalooyinka Sabeeta Awaday iyo Shashamaane waxaa lagu laayay dad shacab ah dadka shacabka waxaa la sheegay inay laayeen ciidamada dowladda iyo dad aan haybtooda la aqoonin oo adigu uun sabab ay u tahay muranka iyo khilaafka iyo mamadow u dhexeeya xukuumadda Abiy Axmed oo hoggaamiye iyo qoomiyadda oormada sidoo kaleete waxaa jiray shir ay lahaayeen axsaabta iyo axsaab siyaasadda iyo sidoo kale waxgaradka qoomiyadaha oormada iyo maartay tikreega qoomiyaha oormada iyo amxaarada xisbi la dhaho abeen oo amxaarada xisbi ka mid ahaa xisaabta siyaasadda ayaa shirkaasi isagu ka baxay oo waxa weeye isagu ka mid ahaa axsaabta maaragtay mucaaradka ee dalka Itoobiya sidoo kaleete hay-adda caalamiga ee xasaradaha caalamka ee lagu magacaabo International Crisis Group ayaa iyaduna u kuur gashay oo aad ula socotay oo daraasiisay khilaafka iyo muranka u dhexeeya dowladda federaalka ee u hoggaamiyey Abiy Axmed iyo nimankii tikreega ahaa waxa ay sidoo kaleete hay-addani markay u gurgashay xaaladda iyo khilaafka u dhexeeya labada dhinac ay ka digtay in maaragtay dhibaato ay ka dhalato iyo cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii uu soo sii socdo isfaham waaga labada dhinac u dhexeeya iyo maaragtay khilaafka iman kara iyo haddiiba isku dhacay noqoto marka waxay ka digtay hay-adda International Crisis Group in dhibaatan hadday sii socoto cawaaqib xumo ay ka dhalan karto oo isku dhacu iman karo loona baahan yahay in maaragtay xal degdeg ah laga gaaro oo la xaliyo dhinaca kaleete guddiga doorashooyinka ee dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay xilliga ay dhacayso doorashada dalka Itoobiya oo aan ogeyn in sanadkan lagu wada inay dhacdo gaar ahaan bisha Agoosto laakiin dib loo dhigay sababo markaasi dowladda ku sheegtay xanuunkan halistaha COVID-19 waxay markaa guddiga doorashooyinka sheegeen in bisha May ilaa June ay doorashooyinka dalka Itoobiya ay dhici doonaan haddii baha wada loo ogolaado ee sanadka 2021ka doorashadan dabcan muran badan ba ay hareeyey muddana waa la sugayey waakii nimanka tagayga dabcan iyaga doorashooda ay iska qabsadeen iyaga oo dhagaha ka furaysay baaqiyo iyo degniinada dowladda federaalka kasoo baxayay oo ku aadanayeen xanuunka halista awgii aysan dadku isu imaan karin oo aan codbixin la isugu imaan karin oo dadka ay isu yimaadaan loo mamnuucay xanuunka halista awgii iyo in maarata dhibaato iyo saameyn uu ku yeesho saa daraadeed marka hadda sadaashu sida muuqatay ee la arkay in 2021ka bisha May ilaa June la qaban karo doorashada waxa weeye dalka Itoobiya loona diyaar garoobayo intaa wixii ka horreeyana dabcan waxa weeye isdiiwaangelinta xisaab siyaasadda iyo maaragtay qaabkii doorashada ay ku dhici lahayd jawi nabdoon oo xasiloon oo waxa weeye degan oo ka fog qalaase iyo dhibaato iyo burbur iyo muran sidoo kaleete dhalinyaradii qeyro dhinaca kale markaan fiirino deegaanka Oromiya ayaa oo ah dhalinyarada iyagu hoggaaminaya kacdoonka qoomiyadda Oromada waxay ku baaqeen kacdoon cusub oo hor leh oo waxa weeye deegaanada Oromada oo looga soo horjeedo dowladda iyo maarta wax kasta oo ku ahaa dhibaato iyaga ama xuquuq ay tamayaan ama dhibaato lagu hayo waynu sheegnay qaybtii hore barnaamijka in magaalooyinka sida maaragtay Sabeeta iyo Awaday iyo Shashamaane inay ka dhaceen dilal
ciidamada dawladda lagu eeday iyo soo kala kooxo iyagana aan la ogeyn waxa ay yihiin oo maartay hubaysan oo dadka laayay ee dhinaca kale ta wasiirkii hore arrimaha dibadda Ethiopia ee ninka dhaho Siyu Misfin oo isagoo ka mid ah TPLF qoomiyadan Tigreega ayaa isaguna wareysi uu bixiyay waxa uu sheegay in madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki qaabka uu wax u wado iyo faragelin uu sheegay in dalka Ethiopia gudaheeda uu ku wado inuu ka dhigayo in dalka Ethiopia gudihiisa ay quwadashay ay isku hartiyaan taas oo maartay sida usoo qaato salahan Syria iyo Libya oo kale waxa ka dhacayo kale in Ethiopia gudaheeda ay noqon doonto macnaheedu marka waxa uu ka dhigayaa in Isaias Afwerki isaga uu garab siinayo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed oo ay Tigreega sahayaan iyaguna markaas ay door bidayaan ama ay raadinayaan taageero dhinacyo kale oo dawlado kale ah oo ay kaashanayaan si Abiy Ahmed iyo ninkii dhaha Isaias Afwerki dawladdiisa ay ula dagaalamaan marka waxaan ka digaynaa u dhahay dalka Ethiopia in uu noqdo dal ay isku dagaalamaan quwadaha shisheeye sida dalalka Libya iyo Suuriya oo ognahay dhibaatada ka taagan waa dalal fara badan oo xaway caalamka ay ku dagaalamayaan gudihiisa oo iyagoo ujeedooyin gaar ah leh marka waxaan ka digaynaa u dhahay arintaasi dhinaca kale ee wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ethiopia ayaa warmurteed waxa ka saartay khilaafka dhanka ciidanka ee u dhaxeeya dawladda federaalka iyo maartay TPLF waan ognahay ciidanka dhanka waqooyiga ee Tigreega dhankiisa aha waxa ka jiray khilaaf taliyihii hore ayaa soo ceyriyeen uu isaasiyay dhahayn taliyad kale ayuu ra'iisul wasaaruhu magacaabay taliyihii uu magacaabayna waxa weeye diyaaradii uu ku tagay ayay ku soo ceyriyeen dib waxayna sheegeen in ra'iisul wasaaruhu uusan u lahayn awood go'aan uu iska gaari karin maadaama sharci darrada isagu ku joogay sida iyaga ay leeyihiin inuu magacaabo taliyihii mana magacaabi karo arinta marka khilaafka intaasi halkaas ciidanka aad buu sare u hareeyay ilaa saddex sarkaal oo kaleeto oo ciidamada Ethiopia oo saarkiis saraha iyagana laftooda waxa la leeyahay way goosteen oo dhanka Tigreega ayay aadeen waana saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka militariga oo qoomiyadda Tigreega ayaa kasoo jeeday sida daraaddeed wasaaradda gaashaandhigga warmuteed ka soo saartay waxa ay uga digtay Tigreega in ay joojiyaan faragelinta ciidamada ay ku hayaan hadda wixii ka dambeeyayna ciidamada in ay waxay waajibaadkooda saaran inay gudan doonaan Tigreeguna looga baahan yahay inay joojiyaan faragelinta ay hayaan iyo muranka ay gelinayaan ciidamada federaalka ee garaan militariga iyo maart khilaafka ay ka dhax abuurayaan dhinaca kaleete hadda aan fiirino waan ognahay maalmahan waxaa socday mudaharaadyo ay dibadbaxyo ay dhigayeen dadka muslimiinta ah iyo banaanbaxyo ay uga soo horjeedeen aflagaadada iyo gafka nabi maxamed sallallahu calayhi wasallam ula kacay iyo maardiin islaamka ee dalka faransiiska qaybo ka mid ah dalka Ethiopia waxaa ka dhacay mudaharaadyo iyo dibadbax iyo banaanbaxyo looga soo horjeeda arintaasi iyo aflagaadada ee diinta islaamka iyo nabi maxamed sallallahu calayhi wasallam hadda magaalada Addis Ababa oo kaleete waxa ay ka mid tahay meelaha ay dibadbax ay ka dhacayaan dadka muslimiinta ay ka dhigeen iyaga oo ku dhawaaqay erayeen lidi ku ahaa madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo dowladdiisa iyo fal kasta oo islaam nacayb aha ama ka dhan diinta islaamka iyo Allah subhanahu wa ta'ala oo dadka muslimiinta ah damiirkooda iyo maskaxooda iyo dareenkooda iyo quluubtoodaba taabanaya dibadbaxyadana waxay ka mid yihiin dibadbaxyada xiriirka ee ka dhacayay dunida islaamka iyo meelo fara badan oo ka mid ahaa goobaha ay dadka muslimiinta caalamka kaga nool yihiin meel kasta dunida ay maartay kaga nool yihiin sidoo kale London caasimadda dalka Ingiriiska ama UK waxa ka dhacay dibadbax looga soo horjeedo hadal ka soo baxay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ahaa in uu ugu baaqayo Masar inay qarxiso biyo xireenka Ethiopia gudaha dalkaas ay ka sameeyeenso oo aan ogeyn in dalalka Masar waxa weeye Ethiopia iyo Sudan ay ku muransanaayeen marka dadkaasi waxay ka banaanbaxeen hadalkii madaxweynaha Trump Mareykanka ka soo baxay ee ku aadana arintaas ee biyo xireenka in maartay ay Masar qabsato ama la qarxiyo dhinaca kale tee ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ayaa kulamo looga arinsanaya xaaladda dalka waxa uu la qaatay hoggaamiyaha heer dal iyo maartay madaxda kalalada waana ognahay kulan safar ay ku marayaan qaybo ka mid ah ismaamulada dalka ee kala duwan maalo ay tawaki tagay dalka dawladeenka Soomaalida oo waxa weeye mashaariic sida wadooyin oo kale ka hirgeliyay ama ka daafuray marka safar ay ku marayaan kalalada kala duwan dalka waxa uu maartay la yeelanayaa
كلمة لغة رسانية حالة الجهود ذلك ملاحظة كلا هذا هير ديجان يهير فدر هلبا وحسوا كلا ت سدوا ورقوا أي شيء يعني أدو حوجيستي لأنك دول دول ديان كسماليا مركان في إنه خسارها إذا ماذا فضل الكل كاس يخصو أن يوجيسين تذكر شعب كهاي مجال هذا قربعيس قربعيس قبل كسيت وحوي دول ديان كسماليا وأنا قين إن مالمل يتد بعطاي كده على وضع الشعب الكاسي اللي قولي بعطيه سدا حوجي ودم بيجي أي حق كنا يان خسارها نفاد مثل ما ليدد يبربر كعيد مدى أيوة جيسين ذات كهالكاسي كل قنة الشعب كه الصوماليين وانت بدنا ذكر بعد أيوة جيسين يعني سوتشان إذا مدى فضل هالك أي مارتي ليش هذا قوم يبدأ عن فرتة أي حيو جيستي وكرو كعي تد بدنا بلايك وبدنا يا براك عايك وكل أي مارتي داو علو جيستي وحوي دبعت أدبان لو جيستي تاسو موقتا ولي دولة فدرالك عيدان كار قصارها بربر حانتيادات بربر مارتي مالياداد ايو براكعين دل داوع ايو مارتي ضد وحوي حبسيا لوكوري يسوكو جلان دباتادو لوكي ستادك شعب يكون نقون يكون نقون قبل كسيتي قارهان مقالي دا قرب عيسي دباتادا سي ماركا دولدانك سومالي دا وايكاها لين لكن ولو حمد دولدانك سومالي اي سين اوودو لهين مداما عيدان كي قرن كي فضل عالك اي هي عيدان كي دباتادا شعب وقي سينا يولي بقى عن سينا يملي الشيادة وحوي عن فرط ماركا دباتادا كاسي لوكي سياد بباحد وينتهي ضدك ديجان كان وحمد داد إني أقدر ينسيهن عوشن قيبا كان بدأ حسابته معارض كما سياسات البلدان في الصومال سيد أنا لفقة أي كهل اللي دبعت ضدك هسي الوها يمارتي وحلوجي السنة يو سيد وكل ضد واحد سوي دين يان ملاحظة الصوماليات هير فضلان كم ترى شعب كده البلدان في الصومال هذا صوبته إلى حد واحد لا يهين دبعت ضد يحسوق الوها شعب الصوماليات قبل كسيتي تصالحان آذن فرح وها قدميها ما فيان كأقل كفدريشن كمسنة كدولة فضل عالك ويساو أصالحان مركلا فيري هل كاسك سوچي ده إن والكهدي وايو وليبا وهرمودو ها وصدقه وركججري تكريقة خلاف كدودة فضلك هذا حيا إن ومرو بقو الدنيا وورق ضفر فضل وسو ساري صوابت هذا وقو هذا اللي يدد بالمال يسوي الدنيا يدد بالمبار اللي سن رجع الصوماليات أمارت مسؤولين الصوماليات رجع دور بسوجرة هير فضل الدودان الصوماليات كمتها صوبت أي حسوق اللي بعثر الوها يدتك عن فرت أي واحد لا يهين مركا ما كله في سجود عضوين كي ودم بي دلك إثيوبيا كدعة خلاف كدنك عيدا كها وده حيا تكرق يدور ده فضل هكا خلاف كودي مع التوريس السعودي سيومس في هذا الكلام كسب بحية باق قيراء اه بنام بحي هر له أرنت مارتي دروشوين كو حد مارتي لغد واقع إني دعيسو بيش ما يلبضو كوني يكو يلبعتنك محوها دادك اللي قول لها قدها رمضة عيدا مضى فضل عالك يكو داد مليشيا لها وعن الأقوان سنين وغترون دمان با انتر رمو بحي موجينا يان اسفهم واقع يا مارتي خلافك قومي دها كالدون دوض فضل عالك رحية دارك يتوبية كجراتاس أوباهن إن حركة مدنبيسة لا يقالوا تبي وارقنا هاي مركز تكريه وكترين هايين دتكو طبعا ميسن هيلكرين فرصة أي أفكار تذا كعب بران أو أي كهذان أو أي دبعة تذا مارتي تعلق يوحل وهايو أي كسر بنيان حتى صار حواس بدل هاي جد إن كستو سدي المثبي أي سندتكو وقف أي سنين أو دولد أبي أحمد ضاركو إن هراجي تبي لب يمام الكودي أي كم ديهين أو وريدتك أيو جلنا ليهين إن مارتي سير ربان حرية أيوه هذان دارشاد سي مارتي دتك محتاجة معارك واقع بغاتان لون قبت قاب ده فرنانها أو لونهم أيوه لون أيضا يا أبي أحمد قاب كيسق أورمون إنه مارتي وحقوه ودونه يدرك إن مارتي تليسه وسي هيا إن وحياه بدن أو دعدوه إنه هذا كتب يكذب واحد مجلسة بسيلة أنت سياسة ديد إيو حوي اسمها مواقع قوميدها كالدوان وقوميد البقوميد الدرس كيداها أي مارت وارت إني ماتي عدو كتاي مركا سيو البابا وانا كدوانا كله وحيا بيه يكسو عصبون هذا يدر كتوبية لكن محمود ولي خلافات كالدوان إيو دعدوين كدر كتوبية قديسة كدعية إيو قوميدها إثلاين إيا iyo dibaatada ciidanka qaranka dadka qoomiyadaha qaar ka soo Soomaaliya kale ay u geysanayaan wali inuu soo socdo dowladanka Soomaalida iyo wax garadka iyo aqoonyahanka iyo xisaabta mucaaradka waxa uu baaqayna shacabka gobolka City in gurmad nooc walba la
للاجارو او لجرب استاغو او هيدي هوبا هاوي لجرب استاغو دول ميغالو هايو مددير سوجي تمينا حل كما تنبسا الله هلو هياك داو ديال ادى يوم هاسي هوري الكا عسى سيدا او اسو كوبي حالة دا قود دالكا اتوبيا يوراركي او قودن بي قيبتان انتا سايان كسو قبقبينينا انتا ندبو كل مدونا وحالدين كاكتاقينا سيدا سينا بدقليو والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.